assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal kulan waxaana wanaagsan meel ubaad ku sugatiin kuna soo dhawaada barnaamijka xulka wararka oo aad habeen walba ka daawataan shabakada wararka ee warqada tyub daawadayaal waa 23-ka bisha shanaad ee may sanada 2019 barnaamijka waxaana ku soo qaadanaa wararka iyo warbixinadii ugu dambeeyay ee gudahan dalka qodobada aan caawa daawadayaal barnaamijka idiigu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalk ee soomaaliya oo ku dhawaaqday go-aan ka dhana dowladda waddankaasi kenya kadib markii ay ku hanjabtay in gabi ahaanba howlihii dowladda soomaaliya loogu sameyn jiray magaalada nairobi ay ka wici doonto waddanka waddamadee ayay dowladda federaalka soomaaliya saldhig uga samaysan doontaa danihii ay nairobi ku qabsan jirtay qodobada kale aan daawadayaal barnaamijka idiigu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha jamhuuriyadda dalka mudane maxamed cabdulaahi farmaajo iyo wixii uu maanta uu ka sameeyey warshadda wax soo saarka qalabka dhismaha dalka oo ay dhowaantan dib u howlgeliyeen ciidamada asluubta dalka golaha wasiirada dowladda federaalk ee soomaaliya oo ansixiyey ilaa iyo 5 safiir magacyadooda ayaan barnaamijka ku soo qaadan doonaa qaar ka mid ah saxaafadda waddanka kenya oo warinaysa suurtagalnimada in ciidamada kenya laga saaro guud ahaanba waddanka soomaaliya qodobada aan barnaamijka idiigu soo gudbin doono ayay ku jiri doonaa wararkeena kala daawadayaal waxaa ka mid a madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe waxa uu ku hoyanayaa deegaanka baarsanguuni halkaas oo maanta booqasho ku tegay xiisad meel xun gaartay ayaa waxay ka dhex taagan tahay somalilan iyo sidoo kale puntland barnaamijka ayna wararkii ugu dambeeyey ee saasaan colaadeed oo maamulada laga dhex dareemayo ayaan idiigu soo gudbin doonaa qodobadaas iyo kuwo kale insha allah ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka xulka wararka waa hagaag daawadayaal kula wacano wanaagsan mar kale daawada waxaan kugu soo dhaweynayaa shabakada wararka ee warqada tyub maalmihii lasoo dhaafay xiisada diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladda federaalk soomaaliya iyo sidoo kale dowladda waddanka kenya waxay gaartay heerka ugu xumaa kenyana walwalka ugu xoogan ee qabto ayaa ah in maxkamadda caalamiga ee qaramada midoobe ay soo saarto go-aan soomaaliya u gacan gelinaya badda labada waddan ay ku marisan yihiin arrintaas kenya waxay ku qasabtay in gabi ahaanba xiriirkii u jirto maamulka muqdisho jawaabtii ugu dambeysay ee dowladda federaalka soomaaliya ka bixiso arrintaas waxa ay u muuqatay mid aysan ku mucaaradeynin dowladda waddanka kenya laakiin ay ugu sheegayso inay aada uga xun tahay isla mar ahaantan ay ka walaacsan tahay tallaabooyinka nairobi ay qaadayso taas oo xumayn karta xiriirka labada dhinac wararka ayaa waxay sheegayaan in dowladda federaalk ee soomaaliya ay go-aansatay in dhammaan shirarka kulamada iyo seminaaradii ka dhici jiray nairobi laga raro kadib markii dhowaan dowladda kenya ay dalkugalkii u diiday wasiiro iyo xildhibaano ka qaybgeli lahaa shir uu soo qabaqaabiyay midooda yurub oo ka dhacayay magaalada nairobi wararkan ayaa waxa ay intaa ku darayaan in kulankii golaha wasiirada ee maanta lagu sheegay in lagu wargeliyay wasaaradaha xukuumadda in wixii hadda ka dambeeya wax shirar kulamo iyo siminaaro ah loo rari doono magaalooyinka kambaala kigali iyo sidoo kale magaalada adisaba sidoo kale waxaa la faray wasaaradaha inay arrintaa la socodsiiyaan hay-adaha ay bahwadaagta yihiin in shirarkii lagu qaban jiray loo raro magaalooyinka si loogu fududeeyo mas-uuliyiinta dowladda ee shirarka ka qaybgalaya midowda yurub ayaa si weyn uga carooday tallaabadii dowladda kenya ay dalkugalkeeda ugu diiday wasiiro iyo xildhibaano ka qaybgeli lahaa shir maalmo ka hor ka dhacayay magaalada nairobi waxaana shirka ka baaqsaday xubnihii uu hogaaminayay wasiirka qorsheynta jamaal xasan maxamed oo qudhiisa markii loo diiday baasaboorka diblomaasiga in fiiso loogu dhufto la soo baxay baasaboorka waddanka labaad ee uu haysto oo ah waddanka kanada magaalada nairobi ayaa xarun u ahayd in inta ugu badan hay-adaha caalamiga waxaana shirar iyo siminaaro ugu qaban jireen hay-adaha dowladda soomaaliya sidoo kale magaaladan ayaa 20-kii sano ee ugu dambeysay ahayd saldhigga siyaasiyiinta soomaalida tallaabooyinka dowladda kenya ee cadaadiska diblomaasiyadeed ku saarayso dowladda soomaaliya ayaa loo arkaa mid kenya qudheeda saameyn ku yeelan karta maadaama hay-adaha caalamiga ee ka howlgala soomaaliya ay xarun ku leeyihiin nairobi haddii cadaadiska sii socdana ay qasab markaa ku tahay in ay ka wareegaan magaalada oo ay magaalooyin kale u beecsadaan oo ama magaalooyin kale ay u wareegaan
saxaafadda waddanka Kenya ayaa dhinacooda saacadihii lasoo dhaafay waxay si weyn u tabinayeen khilaafka u dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Kenya. Wargeyska The Star oo ka mid ah wargeysyada ugu waaweyn ee ka soo baxa magaalada Nairobi ayaa waxa uu ciwaan uga soo dhigay maanta warkiisa koowaad. Waxaa socda qorshe ciidanka dowladda Kenya looga saarayo Soomaaliya si loogu beddelo Itoobiya iyo sidoo kale ciidamo kale oo waddanka Eritrea ka socda. The Star oo ka mid ah wargeysyada ugu caansan ee waddanka Kenya waxa uu wax ka qoray qorshaha dowladda Soomaaliya ee damacsan tahay oo ku aadan sidii ciidamada Kenya looga saari lahaa Soomaaliya, iyadoo qorshahaas ay taageerayaan dalal dhowra. Wargeysku waxa uu sheegay in heshiiskii saddex geesoodka ee dhexmaray Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea uu ahaa sidii ciidamo ka socda dalalka oo aan ka qayb ahayn waajibaadka AMISOM loo geeni lahaa Soomaaliya. Wargeyskan waxa uu yiri madaxweyne Farmaajo si cad uma sheegin in uu ka xun yahay Kenya, balse qaar ka mid ah warbaahinta ayaa qoraya in saraakiisha sarsare ay wada hadallo kula jiraan Turkiga, Qatar, Itoobiya, Eritrea si ay u taageeraan dhaqdhaqaaqyadooda military si Jubbaland loogala wareego ciidamada Kenya. Wargeyska oo sii hadlaya ayaa waxa uu yiri Fahad Yaasiin ayaa hogaaminaya wada xaajoodkaas. Sida wargeysku tilmaamayo, Fahad Yaasiin, madaxa sirdoonka Soomaaliya, ayaa hogaaminaya wada xaajoodka kooxda, wuxuuna haystaa baasaboor Kenyaana. Lamaha amnigu waxay sheegeen in uu adeegsado si uu ugu kala safro caalamka. Dagaalka dhanka kheyraadka ee ay wadaan hogaamiyaasha Soomaaliya ayaa ka dhigay in Qatar soo wajahdo danaha Kenya, iyadoo baarlamaanka Soomaaliya uu gadaal ka riixayo sidii ciidamada Kenya looga saari lahaa Soomaaliya, ayaa ka mid ah warbixinta wargeyskan. Maamulka madaxweyne Farmaajo waxay doonayaan in hoos loo dhigo AMISOM joogitaankeeda Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Wararku waxay sheegayaan in Farmaajo doonayo in Eritrea iyo Ethiopia soo galaan Soomaaliya, iyadoo ay jirto heshiis laba dhinac ah oo banaanka ka ah waajibaadka AMISOM, ayuu wargeysku tilmaamay. Khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya waxa uu sii xoogaystay, iyadoo Kenya ay doonayso dhulbadeed lagu mirsan yahay oo ay Soomaaliya leedahay. Maxkamadda caalamiga ee qaramada midoobe ee The Hague ayaa sugaysa amaba ugu dambeyn go'aan ka gaari doota arrintan, laakiin Kenya waxay filaysaa in guuldarro ay kala soo laabato dacwadaasi. Wahagaag daawadayaal, haddaba wararka iyo warbixinada arrimaha ku soo kordhay dib ayaan idinkala socodsii doonaa insha allah aynu ku sii soconno wararkeena kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ku amaanay ciidanka asluubta dib u howlgelinta warshadda qalabka dhismaha. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqday warshadda qalabka dhismaha oo ay dib u howlgeliyeen ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa kormeeray qaybaha ay ka kooban tahay warshadda iyo xaddiga wax soo saarka ay leedahay, isagoo ku xog wareystay injineerkii Soomaaliyeed ee gacanta ku hayay. Waxaa sharaf noo ah maanta inuu madaxweynaha jamhuuriyadduna soo booqdo oo uu soo booqdo plantiga ama warshadda soo saarista qalabka dhismaha. Warshaddanu muddo dheer bay fadhisay, ilaa 2016 bay fadhisay oo howlgab ahayd. Hadda ayaa madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu amray ciidanka asluubta Soomaaliyeed dib u kiciyeen muddo hadda laga jooga 2 bil. maantay waxaa sharaf weyn ah, madaxweynuhuna aada ugu farxay uguna riyaaqay inuu arko warshaddii oo wax soo saar wadda 4 sano kadib oo ay howlgab ahayd. Qaybaha noo shaqeeyey waa qaybta muxuu ahaa bulketiga, qaybta interloga, iyo qaybta tubooyinka, iyo qaybta soo saarta. Mar dhowna insha allahu waxaan gelaynaa qaybta concrete soo saarta iyo qaybta laamiga soo saarta. Warshad waxaa jirtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loogu talagalay oo dharka samaysa. Warshadaas iyadana muddo ayay maartay aysan lagu guuleysan in la kiciyo. Madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu amray ciidanka asluubta Soomaaliya inay kiciyaan. Naqshadii iyo qorshihii waa tusnay, shaqadeedan mar waan bilaabaynaa. Mar dhowna ciidamada qaranka oo dhan dhar annaga usoo saareen. Marka halkan xaruntan waxay noqon doontaa xarun wax soo saar oo qaranka Soomaaliya leeyahay, gacantan ay ku hayaan ciidanka asluubta Soomaaliya. Waa xagaag daawadayaal, golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa kulankoodii qabiinsalaha ee maanta ku ansixiyay magacaabista ilaa iyo 5 safiir oo cusub. Kulankan oo uu shirgudoomanayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre, golaha waxay u dalacsiiyeen darajada safiirnimada Muxiyiddiin Maxamed Kaalmooy oo horey markaa wasiir uga soo noqday xukuumaddii ra-iisul wasaare Saacid. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa xilal safiiraha u magacaabay Xasan Xundubey Jimcaale oo ahaa wariye rugcadaa iyo falqeeya siyaasadeed horena uga soo shaqeeya BBC-da. Waxaa kaloo golaha wasiirada ay safiir u magacaabeen Xasar Daahir Dhibil oo ka tirsanaa xisbiga kulmiye Somaliland, kana mid ahaa mas-uuliyiintii Somaliland ee dhowaantan tagay magaalada Muqdisho.
golaha wasiirada waxaa kaloo safiir u magacaabeen maxamed isxaaq ibraahim iyo maxamed cali mire oo la dhashay xildhibaan cabdishakuur mire oo ka mid ah ragga aadka ugu dhow madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo. xubnaha la dalacsiiyey ama loo dalacsiiyey safiirnimada ayaa waxay ku soo bixi doonaan digreeta madaxweyne. safaaradaha loo magacaabi doonana dib ayaa laga shaaci doonaa iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ay diyaari doonto warqadaha magacaabidooda iyo dalalka loo dirayo. waa hagaag daawadayaal. wararka ka imaanaya degmada gureceel ee gobolka galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka maamulka ay qabteen nin doonaya inuu isqarxiyo. ciidamada galmudug ayaa munaasabadii lagu xusayay askarta ahlu sunna uga dhimatay dagaalkii al-shabaab ku qabanayay magaalada xilli ninkaasi la qabanayay oo uu doonaya inuu isqarxiyo. waxaa kulanka ku sugnaa madaxda ugu sarsareysa ee ahlu sunna waljamaaca sida macalin maxamuud sheekh xasan faarax guddoomiyaha guud ee ahlu sunna waljamaaca madaxa xukuumadda galmudug sheekh maxamed shaakir cali iyo cabdi risaaq maxamed mire ashcari. ninkan ayaa la sheegay inuu ka soo gudbay baaritaanka waxaana ninkan soo galay hoolka ay fadhiyeen madaxda oo isku dayeysay inay halkaa khudbada ka jeediso laakiin qaraxa uu doonayo inuu isqarxiyo ayaa laga hortagay. mid ka mid a ciidamada ahlu sunna waljamaaca ee ku sugnaa goobta ayaa isku duubay ninkii qaraxa waday, halkaas ayuuna ku fashiliyey weerarkii uu doonayay in dad badan uu ku halaago. ahlu sunna waljamaaca ayaa sanad walba 17 bisha ramadaan waxay qabtaan munaasabad ay ugu magac dareen maalinta shuhadada oo ay ku xusaan dagaalyahanadii ugu geeriyooday dagaalkii ay shabaab la galeen 10 sano ka hor. waa hagaag daawadaya. xiisad xoogan ayaa u dhexeysa somalilan iyo sidoo kale puntland, waxaana laga cabsi qabaa inay soo laabtaan dagaaladii dhinaca xuduudda ee maamulada u dhexeeyey. haddaba shirkii golaha wasiirada ee somalilan maanta waxaa looga hadlay xaaladda nabadgelyo darre ee kasoo cusboonaatay deegaanada gobolka sanaag, iyadoona baaq nabadeed loo diray dhinaca puntland. war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada somalilan ayaa lagu faahfaahiyey kulanka, waxaana qodobadii ugu sarsareeyey ee ka hadlay amaba ee looga hadlay kulanka ka mid ahaa arinta colaadda ka taagan ee gobolka saraag. puntland ayaa dhinaceeda waxay sheegtay inay ka walaacsan tahay waxaa ka socda deegaanada gobolka saraag oo ay labada dhinac marar badan ku dagaalameen. golaha wasiirada ee puntland oo kula yeeshay islamar ahaantan uu shir guddoomanayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka soomaaliyeed ee puntland axmed cilmi cusmaan karaash ayaa waxa ay diradda ku saareen arrinta imtixaanaadka shahaadiga ah. duulaan uu sheegay in somalilan ay ku soo qaaday gobolka sanaag iyo qodobo kale. waa hagaag daawadayaal. ugu dambeyntiina madaxweynaha dowlad goboleedka soomaaliyeed ee jubbaland axmed maxamed salaam axmed madoobe ayaa la afray saraakiisha ciidamada jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ee ku sugan jiidda hore, iyadoo madaxweynaha maamulka uu caawa ku hoyanayo deegaanka baar sanguuni si uu u dhiirigeliyo ciidamada howlgallada iyo dagaalka kula jira kooxda shabaab. axmed madoobe ayaa ku buriyey saraakiisha inay labajibaaraan shaqada ay dalka u hayaan islamarkaana ay dardargeliyaan howlgallada dib u xoreynta si shacabka looga dulqaado dhibaatada kooxaha ay ku hayaan, siduu hadalku dhigay. waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka xulka wararka. barnaamijka lamida intaynu ku kulmi doono insha allah waxaan idinka tegayaa sida ay nabadgelyo. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.